وهذا سلن وحان إذا كعو سنة يا هنا كفى إذا ستان أو إلى شتان أو أيضا هو قلنا الذي كخرب إذا كاله ويل كوا ذا ملك برسابك ملك غيرك ملك أنا أقول ملك إذا كأسكال إلى شذا وزارة هان وحي غلب يداو يشغالين ينافتو يشدال إذا اعترف أنا قال أنا دوسكو قادرين لكن إذا واحد يكرر إلى بلاشتان إذا كان واحد فرياش أم بلاسير كوري شنو يا حريرة أنا أشوف وكي حريرة أم بلاس حريرة garisad diban kaga wareejinayaa ana wareejin doomiyan ku wareejinay oo isna ku wareejin doono odayaash ee Soomaaliya ka socda Soomaaliya ka socda iyo waxa mahalle kuwa deeqda noo keenay iyo mahadsiinay kuwa nooga keenay reejo buuciyana ilaahay ma qasab iyo ka ilaahay ba abaal ku taasiinay walaalood oo adiran baanahay walaalood oo agoon baanahay kabaha waa la gashadaa kabaha waa la gashadaa qof ka balaas oo miyid ah ummada haddana meel baa la iskaga tuuraa kolka la doonayo bala war kabi yaak kabi yaak waar ka goysa waan waru hadal waan leeyahay way mahadsan yihiin walaalahay mahadnaq baan u celin mahadnaq baan u celin إنت كذب بيسى ما له هذا أنا ما هذا نقبان عين للهوينا هجبوتنا ما هذا نقبان عين ما هذا نقبان عين عمر يا الله على ويس الله جبين ودير لو قام واني لدك سيستو ها وأبا أمدين كوا ولما هو هكوا غير قرناس ولا تقرناس يساد ولا بانيس دوا ماله ولا دوا هيرد بيان أكيد بيان ولا دوا ما هذا سال سال tanno waxaan ka hadlayaa muddo kormita in saddex leed leeg ha la kordhiyo waa ku farxay ciisuu wax mucaarada ku maray soomaalilan soomaalilan ciisuu wax mucaarada ku maray waxaan leenahay toban sano konton sano wuxuu kordhiyaba raalli baan ka nacay ilaahayna ha la jiro deeqdii labaad oo ambilaaska geerisa ah iyadana karaamada waa la ii libinaabay maanta haddii deed makrafoon ugu ogadeen maanta wax bixin baa alxamdulilah keenna baan waxaan ku wareejinayaa wasiirkii saleemaane caafimaadka haga toosi ayaan isagana ku wareejinayaa garabkiina deed waa soo biirinaynaa ma cadcado waan la bilaabaynaa mahadnaq male waa waajib waxaan mar labaad sharaf iyo farxad leeyahay inaan ka gudoomo ururka soos rural reecha buuti deeqda labaad ee ah ambulaanska loogu deeqay degmada ruuhayo magaalada Garissa waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay ambulaanska meyrkii geerisa iyo odayaashiisi way maqlayaan idin kaale meyrka lagu hayo iyo kii geerisa iyo odayaasheedii wixiidiiba way joogaan waxaan jeclahay inaad ilaashataan idin kaale aad iyo aad iyo aad mahadsan tiri mikra waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka si isna ugu wareejiyo reer lagu hayo waa gaadhigii labaad ee saakalan la guddoomsiiyo wasiirku wuu igu sharfay inaan guddoonsiiyo meeyarka lughaya waxaan leeyahay waa ammaano xil bay naga saaran ilaalintiisa waxaa la guddoonsiiyey shacabka reer lughaya gaar ahaan Garissa waxaa la guddoonsiiyey shacabka reer Soomaaliland guddoon maayo waxaan ku qocayaa raacinaya baabuurkaas
arin hal arin baan oo bishaarana waan idin ku darayaa deeqda ay ku hadlay reer Jabuuti ilaahay iyagana wax qeybaha ugu gudbo inana Allah inooga dhigo kuwii ka faa'iideysta laakiin bishaarada kale idin haya wax weyn sayla waxaan ka dhisanaa hospitalkii TB oo maanta la dhigay shaqaalihiisii qalabkiisii iyo dawadiisina diyaarsan aad baan islaam bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin iyo baadiye deeqda ilmaha midii ugu horreysay naga soo gaadha ururka SOS intii deeqa badan oo horaa jiray waxaa la noo dhisay MCH dhan oo dhismayaal weli degmadan laga dhisay oo casri ah noo dhisay guryo martiyeed baa iyay noo dhiseen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddana mar haddii la soo gaarsiin ambalaaskii aan qofka buka lagu gaarsiinaya dhakhtarka waxaan leeyahay aad iyo aad baan 100 jeer aan idinku mahadnaqaynaa waalkiin idinma guudi karno haddaan ahay maamulka iyo bulshadii degmada luqaya runtii wax weyne wuxuu ku tari doonaa baahidii xumeyd ee degmada ka jirtay caafimaadka degmadu waa degmada ugu weyn gobolka awada hal ambalaas baa jiray laakiin janna markuu ku biiro waxaan rajaynayaa in wax badan inoo tari doonto marka waxaan leeyahay dadaalkan halkaa ka sii wada inaanaalaha galo annaga intii culaysna na fuuli lahayd maadaama wasiir la wareeyay aad baad ugu maadsan tahay wasiir kumay laawi karno aad iyo aad baad ugu maadsan tahay waxaan ku wareejinayaa imika odayaashii degmada Garissa بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد دتك ريد جبوتي ما راح يوم جو لو قلت يا قي واحترك وين مقدا هو مقدا واحترك واحد لين هو مقدا وما تسيه وح كلام ما هذا مظن وسيلك عافمات الصومالي لا دكتور حقلة توسية عام كواس الصومالي لا ما بيشتغلوا رمتي ee aan tabashaan ugu leenaa waa loo gooyin laakiin wasiirada tirsan buu loogu jiraa tuu haa yuu loogu jiraa waxa weeye waan guddoomanay waa ku mahadnaqaynaa waayeelkii ka cilaa caruurtii yaryarayd dumarkii cabdilla maanta ka cilbaxaynaa wax dhibaato leenaa waxa weeye wasiirka mar labaad baan u celinayaa wasiir noogow Ma sha Allah tabarak Allah.